إنك كان الدل درس وجار إسكداي حتى وحجار لا يهم مامل قبل ذي إن ملك متقى لباتن كون هالك دور وحوم مدارته وهاي مركو قفك يبسل هاي هدول لباتن كون أديبه وحلا وسو بدلو بهاي وح سيد اللو جهير جلنا يا دل كأحتا عن قارك هذا علن كوداعين أو لا إله إلا الله وما هي وحكة لحد أيسن كده حين سيد اللو جهير جلنا يا دل كصومالي أو كلا دقاقي سورة قال من قنا يسا بروح إن الدولة ده درس ككل ترتنه أين الله إيمانه لا إتاه والله هذا اليوم إتكست هذا ليس إتكست إذا هذه هي المجتمع وايو وواحد انتي ومات ودك الصومالية كونة إلى كونة ولا قول الله أنا ميل لقب كويت الجي بي سماتك بس خراعو قف والبا يا أولاكت ميد إلى هاي إن صرف كحكي سوكرته وحي آد مهم وقت هاي دق دقاقة لعجها وقف كويت هلا يا إن و مركو حيب سنايو ولعج وصرفن كرو taagtay hore Soomaaliya markii waxay lehed jajab badan ay lehed oo sarifka xaqiisa ka caawinaysey inkastoo hadda wararkan soo gaaray ay sheegeen in 20,000 la soo wado 20,000 halka dollar waxa ma dhaafto waay markuu qofkii wax iibsanaayo haduu 20,000 u dhiibo wax loogu soo bedelo u baahan yahay waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay 20,000 inuu meelo kala duwan wax kaga soo iibsado marka waxay caawinaysaa hadii uu sarif la helo in uu sarifkii fududaado een waxa kale shaqo abuur u tahay hadda waxa xiran oo kale aan shaqeynaynin oo lacag qalaad kaliya isku bedela qaybihi suuqa ee sarifka lacagaha oo isagana gaab isku yimid waxa kale ay dhiirigelinaysaa dhaqdhaqaaqa badeecada iyaduna dhiirigelinaysaa waxay kordhinaysaa suuqa badeecada badeecadaha kala duwan iyadana kordhinaysa hadii la helo waxa kale caawisaa waagi hore waxa jirtay bangiga kaydka ee bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed oo lagu keydsan jiray dadka lacagtooda ay ku urursan jiray hadda waxay noqonaysaa dollar dollar kala mar maalin oo meel u taagan yahay kayd oo bangi ma gali karo marka xagga kaydkan way u fiican tahay waxa kale ka hortageysa lacag been abuur ah bari waxa jirtay hadda inta dagaaladu dhaceen lacag ku shil soo baxday laakiin ka kala duwan teeni hore oo iyadana ahayd lacag been abuur ah markii dambana ku dambeysay meel gaar in laga isticmaalo su'aasha labaad waajibaadka dawladda waajibaadka dawladda dardargelinta hanaanka dib u soo daabicida sida ognahay waxa uu qaabilsan dawladdu waxa uu qaabilsan bangiga dhexe ah uu qaabilsan lacagta inuu soo saaro objectiveska marka bangiga number 1 waxa ah siyaasadda lacagta waa inuu siyaasadda lacagta macnaheedu uu ay diyaar tahay oo ay qoran tahay waxa kale oo iyadana ka sii abuurmaayo objectiveska siyaasadda lacagta siyaasadda number 1 waxa ah ujeedada xasiloonida lacagta xasiloonida lacagta marka si loo helo waxa qasab ah in la helo labo policy la helo oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagta iyo siyaasadda rate-ka lacagta oo iyada rate exchange in iyadana siyaasadeeda uu yahay jirto dawladda marka insha Allah waxa u maleynaya kulli in lacagti lagu daabici lahaa waxa marka lacag la daabacayo shuruudaha waxa ka mid ah lacagta suuqa galeysa oo tii hore saareysa waxa qasab ah in la helo lacag kayd ah oo hadii inflation dhaco lacala lacagtaas in lagu badbaadiyo inuu sicir barar dhaco marka waxa xogaa dhaqaale la'aanta haysa darteed lacagahaasi u soo daabicmi waayeen laakiin waxa ku dhiirigelinaynaa dawladda inay muhiimadda saarto waayo isticmaalka hadda EFC uu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed waxa qasab ah qofka shacabka ee qofka family haday awoodooda iyadoo loo eegaa waxa qasab ah inay taleefano badan iibsadaan ardayga markuu aado iskuulka wuxuu u baahan yahay nus saac oo taleefan uu lacagta ku qaato u baahan yahay gabadha suuqa ka soo adeegaysa iyo odaygeeda lambar ay iska soo wacaaneed lacagaha isugu gudbiyaan u baahan yihiin qarash marka kii ka badan family walba soo dursa soo koray marka in laga gudbo EFC-gan waxay faa'iido u tahay xataa mararka qaar sadaqada yaraatay oo maxaa arkaysa xitaa dadkii tuugsanayna taleefanka soo qaateen
marka waxa aad u dhiirigelinaynaa in dhibaatadaas shacabku si looga badbaado culaysyada jira in lacag la helo oo ay muhiim tahay in lacagtaas la helo. Ta saddexaad, doorka aqalka sare waa hore waa u soo hormarsaday. Aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxayna muhiim u tahay lacagtaasi in Soomaaliya oo dhan marka aqalka sare inuu guddigaas ka maqnaado waa ka soo horjeednaa. Waxaana soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka in uu liistigaas hadda ka hor dacwadda meeshay maraysay waa la socday in aqalka sare xubin ka mid a lagu soo daro oo baarlamaanka labadiisa aqalba ay ka mid noqdaan, waayo waddanku waa federaal. Aniga waxay ila tahay inaynu baraarujin maahee inaynu hadda isweydiino lacag ka hadalo maanta wax badan baa ka horeeya oo su-aalaha aynu isweydiino ayna u baahan tahay inay cid kale ka jawaabta innagu aynaan ka jawaabi karin. Si marka aynu dariiq saxa u helo waxaan qabaa kow, in laisweydiiyo horta ma u baahan nahay lacag in lasoo daabaco? Dad badan baan qabin in lasoo daabaco oo aan raalliba ka ahay oo dollarkooda iyo hawadooda ay isu tuurayaan ku qanacsan. Labo, sidee loo daabacaya? Noocee baysa noqonaysaa? Waa su-aal kale. Sidee looga hirgelinayaa dalka oo xitaa aan qaarkooda calanka wadaagin oo laa ilaaha ila allah wadamaahay wax kale hadda aysan ka dhaxayn? Sidee looga hirgelinayaa dalka Soomaaliya oo kala dhaqaaqay? Midda kale oo afraad waxa weeye, maxaa shuruudoo ku xiran lacag in lasoo daabaco? Shuruudaha ina kaga xiran maxay yihiin? Midda shanaadna waxa weeye, waxaa la yidhi IMF-tu 40 million bay bixinaysaa, $30 million oo dollar Soomaaliya ma waayin haddii wax saxii jiraan oo lagu daabaco. Maalin walba maalaayacan iyo musuq maasuq way ku dhammaataa lacaga fara badan. Waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay maxkamadaha dad la keenay musuq lagu eedeynayo, lacaga aanaan weligay arag maqalkeeda maahe, tiradooda intii la eg yihiin dadka lagu eedeynayo. Waxaan qabaa si su-aalahaas looga jawaabo in loo yeero guddoomiyaha bankiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, iyo guddigii la yidhi waa la magacaabay si ay su-aalahan inuu kaga jawaabaan, noogana qanciyaan si aan markaa u qaadano go-aan rasmiya oo la odhan karo waa in dalku lacag soo daabacdaa innaga iyo cidda hawshaas ina ka dhexayso. Waxaan ku raacsanahay xubinta laga tegay oo aqalka sare oo lagu daray guddiga la yidhi ra-iisul wasaaraha magacaabay 12-kii baa la magacaabay. Dabcan aqalka sare waa jiray markaas 12-kii markii la magacaabay, waa ignoor garayn, aqalka lagu ignoor garaynayo. Cidaan hadda ku ciqaabna ma naqaano, laakiin waxaan leeyahay waa in hadda ra-iisul wasaaraha joogaa uu u magacaabaa xubintaa ku daraa guddigana la dardargeliyaa, weliba liidka iyo hoggaanka si lacagtaa loo hirgeliya haddii lasoo daabaco waa in aqalka sare uu qaataa. Guddigii soo qoray dastuurka nidaamkan keenay ee soo hagaajiyay horta kirkirisho weyn buu ka kiciyay waddanka, waayo shayga waxyaaba baktiyey oo meel kasta laga hadalayo oo lacagtu ay horeysa lacagtu waxa weeyaan waa dulqaa waxa waddanku ku socda oo magaciida leh. Meel kasta oo la joogo dadka fadhiista ee sheekaysanaya siyaabo kala qaarku lacagtaa waa la hadalayaa un cid kasta hadalaysa cid kasta cidan hadalayn ma jirto, waayo waa wax dhintay oo maanta waddanka Soomaaliya koone ilaa koone walaa gobollada aan meel la qubba ku haysan jeebkiisa maanta wuxuu bas ku raaco iyo biyo ku iibsado aanan jeebkiisaba laga helin waa inkaar. Maadaama ay sidaa tahay inkaar ay tahay waxaasi nin maanta guddiga xasuusiyey ee maanta baarlamaanka keenay iyada oo guddina hore loo magacaabay oo intaa oo sane ay maqan tahay waa wax soo koray oo maanta ayay kacayaan. Waxa weeye arrintan baarlamaanku inuu ka sheekaysto oo laga dhigo dhowr cisho arrinkeega gobolladuna ay sidaa oo kale la mid ah ay ugu jawaabaan oo weliba haddana lagu soo daro sida maxaydii ay sheegaysay Zamzam qoladii soo samaysay guddigii iyo baankaba in loo yeedho oo halkan la keeno oo laga wareysto waraysiga markay dadka ka dhardiyaan waxaa laga yaabaa lacagtu wixii yaala way yaalaan kuwaa baa ka warramaya halkay sidu ay ka tahay ay ka naaqsan tahay raggaa baa ka warramaya lacagtaasi maanta arrinkaa inaan toobano soo kacay inkay lagu soo kicin. Saaad ogtihiin shilin Soomaaliga nin waliba waa u baahan yahay. Dowlad aan shilin lahaynna lama jaan qaadi karto
dawladaha dariska la ah ama dawladaha ay wax wadaagaan in sida hadda oo kale waxaanu ka midnahay in East Africa inkastoo saddex wadan aan ka tagay oo Kenya iyo Rwanda iyo maxay hiday in Uganda intaba aan maxay hiday ku arkay shilin iyaka u khaas ah oo waliba meelaha kalena lagu kala sarifan karo innaga keena dal dariso u gaaray iska daayay xataa wuxuu gaari la'yahay maamul goboladeedeena meel ka mid ah sidaad aragteen hadda ka hor in maxay hiday balad weyne qashinkaaba la qaadsiiyeyba waaba la daadiyeyba anigoo jira waxaan arin maadareel aniga ma ila sugaan balaan yar kasoo qaatay taa iyadana maxay hiday way dhacday in maamul goboleedyadana kama shaqeyso marka waxaan rabnaa lacag aynu ku midaysanahay horta inaynu helno tan kale labaad East Africa aynu ku biirnay dee maxay hiday saad wada ogtihiin markii maxay hiday dowladuhu ay midoobaanna waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan marka bal customkii ma dollar baynu inagu la tagaynaa iyadana maxay hiday inaynu ka foojignaano oo aynu meesha iyadana aynu eegno waan rajaynayaa intaas waxaan ku darayaa shirkadaha sida EFC-ga in bangiyada wax dhaleecaan uma soo jeedinayo waa sababtaa waddankan oo adag ayay soo shaqeeyeen oo maxay hiday xaalada adag ku jira meel fiicanna waynu soo gaarsiiyeen waan uga mahad celinaynaa oo maanta waxaan micnihii iyag ku dhaleecayno maba jirtaba waa dowladda labaad aynu haysanaan dhihi karnaa laakiin dadkeennii soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobollada ka mida maxay hiday Maraykanka sideenu dollarka ugu xisaabtamayno sideenu lambarada maxay hiday ugu sheegayno sideenu maxay hiday aynu u tuurayno laakiin maanta lagama yaabo inteenaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaali iska daayay 10,000 oo shilin Soomaali in laga helo lagama yaabo reer waliba waxay maxay hiday samaysteen shan mobile siday sanatar deeqaba sheegaysay oo ay ku kala adeegtaan qaar bay lacaguhu ka dhumaan qaar baa maxay hiday lacagaha lagaga dhacaa marka baahi weyn baynu u qabnaa inaynu helno shilin Soomaaliya sidaynu ku heli lahaynna innaga in hoos taalaa taas markii laga soo tago xildhibaanaynu nahay xildhibaanaduna waxa weeyaan dee haddii innaga aynu intayna jaakad iyo maxay hiday suudad intaynu xidhanay aynu meelahan soo fadhiisanno doorta dad baynu matalnaa waxaynu nahay in u adeegaha shicibka iyo dowladda u dhexeeya horta xildhibaan kastaba waa inuu og yahay taas oo maxay hiday codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhino oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno oo maxay hiday cashuurta laga qaadayo aynu maxay hiday kula xisaabtami karno dowladda oo maxay hiday shicibki wixii inooga baahan yahay oo cashuur celina la inaga helo intaba inaan u doodno horta innaga mas-uuliyadeedna ina saaran tahay intaa markii laga soo tago shilinka Soomaaliga ah sidii lagu heli lahaa ama loogu xisaabtami lahaa waan soo dhaweynaynaa waanaanu ka wada shaqaynaynaa in annaguna waxaanu nahay horjoogayaasha shicibka Soomaaliyeed ee manihin maxay hiday qolo intay meeshaan iska soo fadhiisato mushaharka yarna iska qaadata iskana dhaqaaqda marka intaas waxaan ku darayaa in dowladdana aan kula xisaabtami karno xukuumadda waxay shicibkeeda u qabatay oo maxay hiday cashuur celin ay u helaan in maxay hiday shilinkii Soomaaliga ahaa la helana waxaan jeclaan lahaa maanta inuu wasiirkii maaliyadda iyo qoladii bangigaba aynala joogtaan jeclaan lahayn maanta laakiin inaynu helayno waan aaminsanahay in shilinka Soomaaliga ahayd inaynu helnana waa muhiim maanta halkaa haddaa ka baxdid ood istiraahid qof masaakiina caawi qofkii masaakiinka ahaa haddaanu haysanin maxay hayday mobile wax aad maxay hayday siin karta ma jirto markaa sadaqadiina waa yaraatay ilaahay ku darnaaday innaguna u baahanahay inaynu maxay hayday meeshan ka kacno dollar kaliya inaan wax ku iibsanana suurtagal ma noqonaysee bal waxaanu dowladaha dariska kula tartanno aynu la imaanno.